أوين المهس لما كيخل ده أوين أو على داري أو نك اللي راد أحمد ديري أو ما هتكرتاي الما إسلامي ده أنتي صوص سران أي وحيرة ذن جنة جليسين إسقرحية على اسم قرحيو المهيس اسم قرحيان إن دجال كان مجالان فرنت الغمار دبعا وردو ما ليسان عيان إن مال كستا أولا تغو وحكو بابا آية oo ku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo oromo iyo waxyaabo dadyo kale oo duurarkan laga keenay maalin dhaweeyto wiil la soo qabtay laga keenay meesha la yiraahdo Saako waxa la weydiiyay muslim iyo gaal ma kala taqaan maxaa ku kala taqaan wuxuu fiiriyay dadkii meesha fadhiyay inta tuuta lahayd wuxuu waa gaalo inta dharka shibilka wadatana wuxuu yaqaanaa muslim qofka tuuta wato waa gaal qofka dhar caadi watana waxa waaye qof caadi ah macnaha dad aqoontooda iyo fahamkooda diineed oo heerkaas gaarsiisan yahay waxa la leeyahay waa jihadaysiin janna galaysiin markaasaa ummadda muslimiinta lagu baabeena nala dhaqaajiyo shabaab waa mahadsan tihiin shacabiga soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay shabaab la dagaalamaan iska dhiciyaan hantidooda u diidaan soo sheegaan xogtooda soo gudbiyaan waana laga adkaado waana laga adkaanaa waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo oo aan u mahad celiyo cid kasta oo ama xoogna siis oo ciidamada deegaanku ay ka mid yihiin kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka sidoo kaleeto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qaatay go'aan ah in shabaab lala diriro shacabkuna la diriraan dowladduna la diriro mideeyay shacabka iyo dowladda mideeyay asagana waa uga mahad celinaynaa intaasaan kusoo gabagabeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu